scholarship-ka ay wasaaradda deegaanka bixinaysay ee lagu baranayo culuumta deegaanka ama environmental science-ka waxaan ku ogaaday wiil walaalkay ayaa ii soo sheegay marka waxaan go'aansaday inaan ku biiro xogteeda ayaan raadiyay waxaan soo ogaaday inay tahay minxa waxbarasho bilaash ah ardayga la siinayo semester walba lacag $700 semester walba ardayga la siinayo marka waxaan u arkay inay tahay fursad aad u fiican goobta waxbarashada imtixaankii aan galay waan tegay semesterkii ugu horeeyey markii aan galay waxaan noqday ardaygii ugu sarreeyey ee kulliyadda deegaanka imtixaankii semesterka markuu dhamaaday runtii labada sano ee waxbarashada jaamacaddu waxay ahayd laba sano oo aad nolosheeda saameyn ugu leh mar walbana sawirkeedu ii muuqdo kolkii hore aan bilaabayay ima aysan muuqan rajo ah inaan dhammaystirayo laakiin kulama waqtigu uu sii socdo oo aan sii dhexgalo jaamacadda iyo waxbarashada ayaa nafteedu tartiib tartiib isu soo bedelaysay aanna kalsooni ku qaadayay waxbarashada culimta deegaanka ee jaamacadda Bariga Afrika. Macallimiinta noo dhigayay aqoon way lahaayeen laakiin khibraddii ayaa ka maqnayd taasina waxay challenge ku noqotay cilmiga deegaan ee dhammaystirnaa aan u baahnayn inaan helo tan kale oo jaalajiga noqotay waxay ahayd kolkii aan bilaabaynay ma aysan olin qalabkii aan ku tegi lahayn fieldiga oo aan ku samayn lahayn semesterkii ugu horreeyay taas aan ku dhamaysanay anagoo wax practical qaadan laakiin semesterkii ku xigay nasiib wanaag waxaana loo keenay qalabkii qalabka waxaan ku tegaynaa fieldiga waxaan ku ogaanaynaa cilmiga theory-ga ah ama aragtida ah waan ku dhigaynaa galaaska run ahaantiisa iyo sida dhabta ah uga jiro deegaanka maadaama aan deegaanka arkay waddankan wax laga barto aragtida aan ka haystay ee qaldaneedna ay isbedeshay fursadaha ka jirana aad u tira badan yihiin gurigaygii anoo jooga hooyaday anoo heli kara qoyskayga anigoo heli kara aan free wax ku baranayo ama bilaash haddana aan ku helayo semester walba $700 oo lacag ah marka waxyaabahaasoo dhani waxay isiisay fikir ah ama dareen ah inaan joogo una dhabar adeego waxbarashaduna ay ku xiran tahay qofka balse aysan ku xirnayn meesha uu ka baranayo deegaanka waxaa gaar u ahaa fursadaha shaqo uu leeyahay oo aad u koobnaa waayo maaha course ama field dadku aragti badan ka haystaan waxyaabaha kale oo i xadiday inaan shaqo ku helo deegaanka waxay ahayd marka diploma ayaan haystay oo marka imtixaan aad wada gashaan adigoo haysta diploma iyo qof bachelor haysta kaana khibrad badan dee waad dareemi karaysaa probability-ga ama xadiga aad ku heli karayso shaqada maana sii wadan arday kale oo saaxiibada ahi way sii wateen laakiin anigu waxaan go'aansaday inaan ku joojiyo intaas waxaan u sii wadan waayey mashruucu markuu dhammaaday diblomada ahaa aan digriiga uga sii dhigi waayey runtii caqabado badan oo markaa aniga soo wajahay caqabadahaas ha ahaato mid nololeed iyo mid kale oo markaa deegaanka aan ku noolaa iga qabsatay garowe waa meel aan u imay inaan wax ka barto uusan qoyskayga deganayn meesha aan deganahay waa meel dhallinyaro anagu aan wada qabsanay aan isku dannahay oo aan garowooda nimi in aan wax ka wada baranno marka dantu waxay igu khasabtay laba sano kadib inaan nolosheedii anigu aan maareeyo oo aan shaqo tago laba sano ayaan qoyskayga wax ka sugayey oo nolosheeda lasoo maarinayay jaamacadda scholarship-ka lacagtaan ka qaatay nolosheeda aan ku maarinayay maadaama ay ka baxday meeshii garantiskii aan jaamacadda ka qaadanayay oo aan uga maarmayay inaan shaqo tago oo nolosheeda aan ku maarinayay maadaama ay ka baxday waxaan ku khasbanaaday marka inaan anigu shaqo tago si aan nolosheeda u dabiro soo rabaa u kala fogaado laakiin waxaa jirta point uu isku imaanayo tusaale ahaan markaan ahay anigu arday bartay culuumta deegaanka haddana barta sharciga waa fursad kale inaan barto sharcigu icaawinaysa inaan shaqadeedii deegaanka aan wato waayo markaan sharciga garanayo waxaan garanayaa deegaanka cilmi ahaan marka laga yimaado inaan ka shaqayn karo maxaa shuruucu ay xadaynaysaa laba qof oo deegaan degani markay isqabsato sharciga iyo qaabka aan u kara saaraya muxuu yahay marka dad dhul iska seeraystay aan olan fensi sameeyey ama qof deegaanka burburiyo dhirtii dhuxo ku shiday ama qof waddo qaldan sameeyey oo buholo dhulkii ka abuuray marka aan la falgalayo waa inaan aqaanaa sharcigii qofkaan ii qaban lahaa
tan ugu fudud ee ugu noo sokaysa qof walba oo ku nool magaalada Garoowe ama meel walba oo deegaan dhibaato ka jirto u dareemi karo ay tahay markaad wadooyinka magaalada marto waxaad arkaysaa in bacuhu meel walba ay yacsan yihiin caagada biyaha qofku ka cabo inuu tuurayo tusaale ahaan plastic shay ka samaysan ama bac ha ahaado ama caagad ha ahaado waxaan ognahay inay ka samaysan tahay polyethin polyethintaasi aad ayay u sun badan tahay waxaan loo yaqaanaa waxyaabaha non biological degrading materials ayaa loo yaqaanaa ama waxyaabaha aan sida dhaqsaha u burburin marka arday deegaan ahaan bartay ahaan haddii aan heli lahaa mashiinka recyclingka lagu sameeyo oo caagadaha la isticmaalay dib loogu process garayn karo laguna dhigi karo mid dib loo isticmaali karo shirkadahana aad ayay u anfici lahayd oo waxay kaga maarmi lahaayeen ama kuwa iyagu samayn lahaayeen oo kharashka badan kaga bixi lahaa ama kuwa ay ka soo dhoofin lahaayeen dibadahaas oo waqtiga sugi lahaa hantida badan ay kaga lumi lahayd inay waddankoodii ka helaan shaqo abuurnamay noqon lahayd oo arday badan oo cilmiga deegaanka bartay ayaa ku dhiiran lahaa in halkan ka shaqeeyaan runtii waxaan soo jeedinayaa hadana saddex u kala qaado tan koowaad hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya deegaanka sida Care International iyo donorska sida EU oo kale waxaan u soo jeedinayaa runtii inay aad u sii wadaan mashruucan waxbarashada deegaanka ah waayo waa mashruuc miro dhalay ujeedooyinkii deegaan ee loo baahnaana in la gaaro aad u fududeynayo waxaan aaminsanahay inay soo kordhin karto xoog iyo caqli iyo maskax iyo aqoon